jiraadi qabteen xubno ka tirsan maamulka gobolka Kiiraan isku duwayaasha wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleed Kirshabeelle ayaa waxay ka soo horjeesteen shir ka soconaya gudaha guriga gudoomiyaha gobolka Kiiraan ee dowlad goboleed Kirshabeelle maanta waxaan halkaan isku yimid saxaafadda hawlaha ka socda gobolkaani iyo nidaamka maamulka ee heerka gobole in ay yihiin waxyaalo badan oo gobolka horumar uu gaari lahaa inuu maanta uu gaari karin annagoo ah madaxdii gobolka oo qaarkeen ay ka socdaan wasaaradihii dowlad goboleedka Hirshabeelle anigoo ah xogihii guud ee gobolka Hiiraan aan halkan ka caddeynayaa dhammaan maamulka halkan ku jiro oo guddoomiyaha ugu sarreeyo in meeshaan ay ka socoto musuqmaasuq ay ugu horreysay nidaam xumo maamul xumo ay maaragtay ay dhacayso waxyaalo badan oo gobolka uu lahaa iyo maamulku uu xaq u lahaa in la iswargeliyo iyo tixgelinteeda maamulka la iska farboobayo shirar baa meelahan ka dhacay dhowr jeer anigu waxa ugu yiri gudaha gobolka lama soo wargelin markii aan dabagal ku sameeyayna irdiya ciidan lagu daray kuwaasoo amar lagu siiyey inaan naa soo gudbinba maamulka intiisii kale bannaankii taagan yihiin waxaana moodaa waxyaalaha halkaa ka socda inay yihiin waxyaalaha awood muluqsi oo ka baxsan sharciga dowladnimadii iyo nidaamkii dastuuriga ahaa waa u jeedeen xafiiskii gobolka inuu xiran yahay waxaa maanta ka socdaa shir hay-adaha guud ee gobolkan ka shaqeeyo gurigii guddoomiyaha markii aan tagnay oon arrintaas maarata u dhabagalnana waxaa noo soo baxday in la yidhi staffka lagu dhaheen ciidanka ammaanka gudaha guddoomiyaha u gaarka ah ma ku dayn karno waxaana naloo amray labadii ku xogeen keliya wax maamul sheegtay halkan ka soo galaan anigoo ah isku duwan wasaaradda shaqada shaqaalaha gobolka Hiiraan hadda waxaan ku suganahay xafiiska maamulka dowlad goboleed Kirshabeelle ee gobolka Hiiraan albaabkiisa ayaan ku suganahay waxaad idinna ku arkaysaan in albaabka xafiiska uu xiran yahay waa xilligii shaqada halkaani waxay noqotay guri qof leeyahay saacaddii la rabana la furo saacaddii la rabana la xiro sida baqaarada beledweyne qaarkood baqaarada ayaaba saacado badan furan oo shaqeeya isniintii iyo talaadadii ma lahayd maaqaana shir baa ka dhacay wasaaradaha iyo maamulka gobolka oo dhan iyo dowladda dhan sabtiga shir loo ballamay waxaa albaabka xirtay guddoomiyihii gobolka Hiiraan cabdullaahi sufuro guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda xasan carabey guddoomiye ku-xigeenka amniga cabdisaas mid kale irka la dhahay magaciisa sifican uma aqaano iyo taakooni kala dhaho iyo khalaafo wasaaradda arrimaha gudaha ma gabar keligeed ay guursatay gobolka Hiiraan ba mase cid walba wasaaradda ayaa soo magacaabay shaqaala loo soo magacaabay dowladda loo soo magacaabay madaxweynaha maamul goboleed Kirshabeelle madaxweynaha ku-xigeenka maamul goboleed Kirshabeelle wasiirkiiga shaqadii shaqaalaha gurigaas waxaan u aqaanaa madaxtooyo chief of staffka dowladda cidda ka midana lagama celin karo ciidamo khaasa ayuu samaystay guddoomiyaha gobolka ku wareegsan ciday rabaana daaya ciday rabaana waxeeya lacagii fatahada iyo masiibada gobolka ku dhacay iyo wixii dhibaato la soo maray ayaa hoos u bax ku baxaysa waxaanu wax dhahan ma jiya jiin biyo hoostooda maanta shirya ma jiya jiin ya socdo hay-adaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha nimanka ka socda shakhsiyaadka ma ka yeelayno mana dulqaadan dayno magaaladan baabaasan wasaqda dhex taallo amni darada ah dhibaatada ka socoto baahida loogu dhimanayo inay shir albaabadu xirtaan ma yeelayne maxamed cabdiwaare madaxweynaha Hirshabeelle waasige ha soo fargeliyo jawaabaad loo raisi arrin walaal waxa weeye dowladnimadu ma ahan shaqsi ama dad gaar ah in ay dowladnimada ay wadi karaan ama ummadda ay matali karayaan ma ahan ummadda waa loo soo wada wakiishay dhammaan wasaaradu waxa soo wada wakiishadeen agaasimayaal isku duwayaal marka guddoomiyaha gobolka waxa uu inkiray oo dah saaray dhammaan shaqadii ay lahaayeen wasaaradaha kale marka sidaa daraaddeed guddoomiyaha gobolka haddii uusan wax ka bedelin arrimaha imanka uu ku dhaqmayo oo maamul xumada ah oo dhibaatada gobolka dhibaatada haysata qaabka loogu dulqaadi lahaa in la wajaha ayaa wanaagsan ma ahan in shaqaalihii la dhiba awal waxaan halkan baaq u dirayaa ugu horreyn madaxweynaha dowlad goboleed Kirshabeelle iyo madaxweynaha ku-xigeenka dowlad goboleed Kirshabeelle iyo wasiirka tamarta biyaha dowlad goboleed Kirshabeelle waxaan markaan baaq u diray halkan inaysan horta waxnaha oo dhibaato badan ay ka jirto dhibaataas oo ah xagga macnaha kala dambeynta iyo xagga macnaha tixgelinta ee maamulka ka jirta gobolka Hiiraan waxaan markaan halkan baaq u dirayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan mudane Cabdullaahi Sufuro inuu u yahay madaxweynaha gobolka Hiiraan ahna shirgudoonka wasaaradaha oo dhan ee Hirshabeelle ma ahan inuu hal wasaarad oo keliya oo isku beego wasaaradda arrimaha gudaha keliya la shaqeeya ma ahan waa inuu wasaaradda maraha wasaaradda shaqada shaqaalaha oo la shaqeeya waa inuu wasaaradda beeyada oo la shaqeeya waa inuu wasaaradda caafimaadka oo la shaqeeya waa inuu wasaaradda tamarta biyaha ee Hirshabeelle oo la shaqeeya markaan waxaan halkan mar labaad mar saddexaad iyo mar afraad guddoomiyaha gobolka Hiiraan ugu dirayaa
إن أو هدو إلى إرادة وزارة دمان عبتشوين كا إيمان أيه أو في رجع ويشتو أو وزارة دم أو شرقي دون ويشتو محمد هو نعيلاو وركة تلفيش كستار بلدوين